أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا واد دورنما أحدا خطبة حساسية ينوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو أو لو أغاري قفك أو كقديانا يهوغان كدالك إسلامر كاسنا وحاودون يا إن أو مدكو إلا واتن سناه دالك حوكسي هايستو وهدي أي معقول نقطي سياسي عانك عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي أهن مشرح تاغن حلك مدحتين من الصوماليا أيا مدحوينا مدحليت كيسا ودماذي محمد عبد الله فرماجو كو إذي إن أو هوغان كحكم كإيا كالي تلسني مدى كقديانا يو مدحوينا إرتريا سياسة فوركي قرال أصوديق برتيس فيسبوك أيو كشيغي إن أيسان سهلنين إن كالي تلسني مدى أفوركي لا صومين غوريا صوماليا أو هاري أغو دنتي حكم جعيلكي دالك صومري أين سهلنين إن دالك ديب لوغو عليو سيري صدون سنكهر وحا أوكو باقي إن سي أدق لوغو هرتاغ يو رابطانك قرعان إيه مدحوينها مدحليت كيسا ودماري إسلا مركاسين دالك لغا سمت بحين يو حالك أوكو وضو سيرا أو شيغي سيكا سباها أهاتي مدحوينا وقتي كان عيا مدح أدق محمد عبد الله فرماجو أيا قبي أهام بمسكحة أوكو شقين يو وحا أوكو سوقاتا إنت بدن مدحوينها مدد دير كالتاليسكا أها يدل كاسير التريا حسا أهاتي ومد صوماليات آد أي يسكو بدا شي سيري هرما أهان من اللغي يليو حدي او مدد دير سي جوغو في الصوماليا وحا أين ديارو يهين إن أي قريها قاتان إسلامر كاسين اسكا بحيان فرماجو إيتيم كيسا maanta kulankeena wuxuu daafay yahay oo aynu isugu nimid xafladan lagu bilaabaya 104 qof oo naafa ah oo guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka bixinayso hay'adda tika oo kaashanaysa hay'adda magwada koowaad ay aasaastay gudoomiyana ka tahay Seyni Macallin Foundation wa bilowgii furitaankii mashruuca weyn ee naafada lagu kaalmeynayo oo 104 qof oo gobolka Banaadir lagu siinayo gaari gacanadaas oo baahi weyn u qabeen kadib kulkii magwada koowaad la soo gaarsiiyay in loo baahan yahay ama baahidaasi jirto ay ogaatay alxamdulillaah rabbil caalamiin wixii ilaahay keen horta waa alxamdulillaah waay kan kalena jacayl ilaahay uma dhegin kanna nacab ilaahay uma dhegin waa la isku imtixaanaya waa sax laakiin waxaa jiro soomaalida maanta meel walba jirto horta dhibaatada iska jirtaa hadda meelo badan ayaa jira abaarooyin wax walba nin walba dhib ayuu tabanayaa waa la dareemayaa hoolkan maanta ka hor nasiib uu yeelay nin intii hadda ka hor eeday inaan imaano maanta waxaa suurta geliyay ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo helinsiiyey walaasheenna in maaragtay dadka baahiyaha gaar qaba ay aragto oo aragtidooda fikirkoodana wax ay ka fiiriso waa ku mahadsantahay aadan ugu ambariyeynaynaa arrintaas ay suurta gelisay waxa kalan dhihi lahay baahiyaha ma soo koobi karay wax yar haddaan ka taabto maanta weljiro oo aan ku socono oo nolosheenna wax ay ka saacidaysa ayaa halkan nooga muuqdo waa markii iigu horreysay oo madaxweyne soomaaliya intasoo magacaabay oo xafiiskiisa oon imaaday oo aad ayaan u faraxsanaa wallaahi oo baahida gaarka loogu qabtay waa ku faraxsanaa waa madaxweynihii ugu horreeyay oon kusoo meeshaa lagu martigeliyo waa noogu mahadcelinayaa mudane madaxweyne marwada madaxweynaha way ku mahadsantahay maadsan aad ayaan kugu mahadcelinayaa hay-adda teg ayadana way mahadsantahay sevgili misafirlerimiz bugün burada önemli bir projeyi gerçekleştirmek için toplanmış bulunmaktayız. Martina Sarantara, Marta Halka Romali Sugunleri, Yena Yenderindok, Masumur, Tunti Erat, Uyumkuva. TİKA olarak projemizden ötürü emeği geçen herkese ve tüm katılımcılara şükranlarımı sunuyorum. ee sandalka weli uusan ka dhicin waa markii ugu horreysaan arko inay access u yeeshaan madaxtooyada qaranka dadkii iska lahaa dadka ugu qiimaha badan ee maanta horteeda fadhiya in 40 qofood dadka baahiyaha gaarka qaba inay joogaan maanta madaxtooyadu waxaa suurtageliyay marwo Seyneb oo ah marwada madaxweynaha marwo qiimo badan u danqanaysa dadka kana shaqaysa samafal
maalinta madaxweynaha dalka loo soo magacaabay maxamed cabdullaahi farmaajo ilaa iyo maanta waxay ka shaqaynaysay samafal u gargaarid dadka soomaaliya meel walba ay joogaan. gobollada dalka iyo caasimadda waxay ka furtay isbitaallo loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka. Sizlerin de bildiği gibi 2011 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye gerçekleştirdiği o tarihi ziyaretten sonra kardeşliğimiz yeni bir boyut kazandı. Bu sene yine Somali hükümetinin büyük bir kadir şınaslıkla Somali hükümeti ile işbirliğinde bu ziyaretin 10. yılını kutladık çok etkili bir şekilde, çok canlı bir şekilde. Runtii waa maalin qaali ah. Sharafna way ii tahay inaan ka soo qayb galo xaflad noocan oo kale ah oo ay runtii sharafteeda leedahay marwada koowaad ee qaranka, Marwa Zeynab. Oo aan ahayn maanta waxaynu joognaa xaflad, aan ahayn xaflad siyaasadeed, mid reer, laakiin ah xaflad khayri ah oo ka turjumaysa wanaag iyo naxariis iyo samafal ka turjumaysa. Xaflad lagu caawinayo qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee leh ama haysata ama qabta baahiyaha gaarka ah. Aad ayaa u mahadsantihiin maanta imaanta kaa timideen, laakiin ana aadka farax badan adinka maanta waxaad leedihin qofalba wiil jeero helaa, laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay muddo dheer waxaan ka shaqaynayay oo ilaahay maanta ii suurogeliyay. Marka waa wax ilaahay lagu mahad celiyo boqolkiiba boqol. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Annagana waxaan isku dayaynaa inteenna kale u haartay oo dadka baahiyaha gaarka qabo sida ay sheegeen gobolladana waxaan geyn doonaa boqol kale, oon u qaybin doonaa dar ilaahay sida ay u kala baaha daran yihiin. Aniga intadaba hadda meeshaan fadhi qof dhaqaale kuma jirto. Waxaan idhi meelaha dariiqada laga soo qabto, qofka aad soo qabato iyo qofka aad meel ka soo qabato ilaah u qore. aniga kasoo qaadka ilaaha leh waa la ii diray, laakiin calafkiisaa soo qabtay. Marka intiinaan calafkiina adan keenay, inta hartana waxaan rajaynaynaa dufcadda dambena waxaan bixin doonaa dadka indhoolayaasha ah wixii ay ku baran lahaayeen iskoolaadka. adinkana hadda bilow barako barasho wacan, meeshaas ayaan ka amba qaadaynaa noo bilaabin doonaa. safiirka aad u mahadsan yahay iyo agaasimaha, waa inta kaga mahadcelinaa kun iyo kow jeer. agaasimaha labada guddoomiye waa mahadsan yihiin. aad iyo aad u mahadsantiin. jasaakalla khayr. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.